anagu waxaan cabnaa biyo booyadeen mar carurtu aa nagaga shubanta marnaha noogu bogsatay adugu biyahaasaan cabnaa maxamed xaaji ibraahim xigar baa biyo noogu dambeeyey waxaad moodaa biyo caasimaddu inay siyaasadaysan yihiin kaydadkii wakaaladdu way u diiday waxaad tiri wax ka helayna ma jiray biyaha ayaa yaraaday mashruuca magaalada gudihiisa uu dhammaysamo dee saddex sannoodba ma socon doonaa marka ilaa afar sano u tegi doona in kama badanaysa saddex sannadood in magaalada minkoone ilaa koone lagu gaadhsiiyo lagu gaadhsiiyo biyo biyaha booyadahan cabnaana de caafimaadkaygaaba halis iin u yihiin carruurtayda shuma kama baxdo ilaa iyo maalinta ilaa maalinkaa maanta biyaha nadiifta la sheegaya maanaan arag wakaaladda biyuhu lambar bay noo soo samaysay oo xagga dambe nagaga dhejisay anigu inaan cabba daayo inaan kaa tugoogteeda ku jiraa inuu cabba yeela ma aha kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka layliga goobjoog oo markan idinkaga imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan toddobaadkana barnaamijka waxa aanu ku soo qaadan doonaa biyo yaraanta ka jirta magaalada caasimadda hargeysa iyadoo shacabka ku nool magaaladani ay muddo dheer cabasho ka muujinayeen biyo yaraanta ka jirta magaalada haddaba daawadayaal halkee ayuu marayaa ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan mashruuc mashaariicdii kala duwanaa ee loogu talagalay in lagu ballaadhiyo biyaha magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan iyo weliba sidee ku heli kartaa biyo ku filan magaaladani ku soo dhawaada daawadayaal mar kale layliga goobjoog magaalada hargeysa oo caasimad u ah somalilan ayaa dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan oo ruux dadka magaaladani waxa ay muddo dheer rajaynayeen in ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan welina ma garan karaan goorta ay u rumoobi doonto rajadoodu waxaana biyo yaraanta ka jirta magaaladani ay ka mid noqotay dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira magaalada dadka ku nool magaalada hargeysa 60% in ka badan ma helaan biyo nadiif ah oo waxa ay cabbaan biyo booyadaha biyuhu ay ka soo dhaamiyaan ceelal ku yaala duleedka magaalada hargeysa oo biyaha la geliyay xilligii dowladdii dhexe ee soomaaliya ayaa cabashada ay muujinayaan dadka ku nool magaaladani ee ku aadan biyo yaraantu ay tahay mid sannad kasta sii korodha taasi oo xiriir la leh tirada dadka magaalada oo sii kordhaya iyadoo baahidii biyuhu ay taagan tahay iyo weliba ceelashii booyaduhu biyaha ay ka soo qaadi jireen oo qaarkood biyo yareeyey waxa keliya oo ay dadku haatan awoodaan waa in ay mar kasta codsadaan biyo ku filan xaaji ibraahim ciqaal allah raxmi markay u dhintay ayaan magaalada soo galay dadkii qaxuntiyada ka soo guuray baanu hayna magaalada soo degay ilaa iyo maalinta ilaa maalinkaa maanta biyaha nadiifta la sheegaya maanaan arag anagu waxaanu cabnaa biyo booyadeen mar carurtu aa nagaga shubanta marnaha noogu bogsatay adugu biyahaasaan cabnaa wax biyo oo la leeyahay waa qasabada ama dowlad baydii ka yimaadeen anagu ma aragno waxaanu codsanaynaa deetana ilaa iyo maalinta aan soo degay ilaa maalinkaa maanta ana carruurta ilmaan watay malaha imika dhowr carruurana waan leeyahay ilaa 6 carruuro 5 carruura kabacdi waxaan nalaleeyin ilaa iyo maalintaana waxa laleeyay dowladdii soo gashaaba waxay leedahay marka ay doorataan ee aad dalka aad soo saartaan ay soo saartaan ay codaysaan waxaan idiin samaynaya kow u horeeya baahida biyaha ayaan idiin gufaynaya cid allaale iyo cid biyo wax nooga qabatay kii soo baxa eena soo mara eenu u codaynaaba wuxuu leeyahay hadduu maayiri hadduu midka xildhibaanayahay hadduu madaxweyne yahay mid weliba wuxuu leeyahay waxaan idiin soo saarayaa biyo wax allaale wax biya iyo wax hadal haya iyo wax soo socda oo aanu aragnayna ma jirto ka ugu dhow ee imika markaad yaroo warwaraysatee tiraa biyaha la sheegayaa meelo kaydad la yidhahdo halka buurtana laga dulqotoomiyo laysyiri ha eegtaanu ayaa jira markaan warwaraysanayn waxaan inagu nimid 4 sanaa ama 3 sana intay ugu yartahay biyadan ma soo gaadhaya buurta iga xigta hawdka waxa laga sameeyey berked ama shaydaan baa biyaha loogu shubayaa berkeddii sidii ciyaalku ugu ciyaarayay way baaba'day maxamed xaaji ibraahim xigar baa biyo noogu dambeeyey beebabkii way ku wada jiraan xaafadda beebabkii way ku wada jiraan cid alla cid isla halkaa ummad baa ku noola ma jirto waxaad moodaa biyo caasimaddu inay siyaasadaysan yihiin kolliba anigu rajada aan ka qabo anigu inaan cabba daayo inaan kaa tagoogteeda ku jiraa inuu cabba yeela ma aha inanka tagoogteeda ku jiraa inuu berkadaa biyo laygu shuba ka cabayo halkaa beeb imanayo ma qaba rajadaa taas waa rajo la-aanta dowladda somalilan ee maanta jirta iyo tiina soo martayba aanu ka qabno dowladdiina ciyaal dabeedbiyaba anagu maanaan helin intii dowlad ka dambeysay intaaba baa qabaan dirin haddana wax biyo nala siiya haba ilaatee maba jirto markaa mushkilad baan ka taagnaa anagu biyo la-aanta waayo hargeysa dhulla biyaha lagu cabaa dhullo aad buu biyo la-yahay
marka waxa weey mushkiladda oo ka taaganay dowladana aad baan ugu la hadalana ugu dhalin mar walba madaxweyne kasta mid kasta oo la leeyaa mid kasta musharax mid walba xulaa weey gudisan BID keenaya wax biyo ino keenana habaaraati ma jirto marka aad baan uga taaganay mushkiladda biyo la'aanta kasako cawashada dadweynaha iyo baaqa ka soo yeeray dadka shacabka waxa iyaguna jira dadaalo ay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliland ay sheegayeen in ay ugu jiraan sidii magaalada Hargeysa ay ku heli lahayd biyo wada gaara oo joogto ah waxaana jira mashaariic la sheegay in loogu talagalay in lagu ballaariyo biyaha caasimadda kuwaas oo ay ka mid yihiin mashruuca Geed Deebley Horihadley iyo Xunba Weyne walow mashruuci Xunba Weyne ay xukuumadda hadda talada haysa ay sheegtay in aanu miro dhal noqon karin haddana waxaa jirta shaqo ka socota labada mashruuc ee kale oo iyaga laftoodu aanay caddayn waqtiga kama dambaysta ah ee la intifaacsan doono waxaana mashaariicdan gacanta ku haysa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa mashaariicdan oo kan ugu weyn uu yahay mashruuca Geed Deebley ayaa waxa ku baxaysa in ka badan 60 milyan oo dollarka Mareykanka ah mashaariicda biyo ballaarinta ka socota magaalada Hargeysa waa mashaariic runtii in muddo soo socotay waa mashaariic kala duwan hay'ad kala duwan oo caalamiyeen ay ku jiraan mashaariicdaas waxay isugu jiraan amba u qaybsamaan guud ahaan laba mashruuco waaweyn amba laba qaybood oo waaweyn labada qaybood mid ay tahay in biyaha magaalada la keeno oo magaalada la soo gaarsiiyo yaani laga soo bilaabo ceelasha ilaa Hargeysa lagu keenay biyaha midna ay tahay marka kaydka biyaha ee koobaad loo yaqaano kaydkii Chinese ku dhisay biyuhu markay yimaadaan qaabkii magaalada loogu qaybin lahaa waa imika nidaamkeena shaqeeya magaalada waraabiya waa Hargeysadii hore wixii loo oran jiro yacni meelo mucayana amba xaafado mucayana amba degmooyin gooniya ayuu ku badan yahay marka haddaan biyo kasto dheerada keeno systemkan jira ma aha kii si siman ugu qaybin lahaa bulshada caasimada ee biyaha marka labada mashruuc ee kala xusay ee midna yahay ceelashii ilaa Hargeysa la soo gaarsiinayo kaydkii Chinese-ka midna kaydka Chinese-ka biyaha laga qaaday magaalada loo qaybinayo waxa weyn waa laba waxa ku jira down risk kala duwan hadaan ka bilaabo ka koobaad oo ah systemkii ceelasha biyo soo tuuri ama pump station-ka DC dhigistii pipe-ka Geed Deebley ilaa Hargeysa mashruuca daqbixiyaha ugu qaran bixiyaha ugu weyn ee ku jira waxa weeye midowga Yurub oo maalgelinaya waxa soo raaca sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo dowladaha taageera ama qaran bixiyasha taageera mashruucaas wuxuu u baahan yahay xuquuq qaybsamaa saddex qaybood oo kala ah koow in ceelashi la kordhiyo ceelashi biyaha laga soo saaray in la kordhiyo kuwii hore jiray in dayactir lagu sameeyo kadibna la soo ururiyo waxa loo yaqaan wellfield collector yaani la soo ururiyo marka la soo ururiyana la keeno pump station-ka cusub amba xarunta cusub ee biyaha soo tuuri doonta soo riixi doonta taas waa qaybta koowaad pump station-kaasina waa qayb dambe oo waa nidaamkii yacni pumps-kii generators-kii nidaamkii biyaha soo tuuriya cusub in la dhiso oo tii hore waa laga guuraya taas waa qaybta labaad ee mashruuca qaybta saddexaadna waxa weeyaan baabkii in la dhigo oo baabka la dhigayo ahaa baab 23 kilomitir ah masaafada Geed Deebley ilaa Hargeysa dhumucdiisuna ay tahay 24 inch amba waxa loo yaqaano amba 600 millimitir diameter amba ah saddexda qaybood midu meel bay marasaa imika hawsha runtii ugu adkayd uguna caqabada badnayd waxay ahayd hawsha pipe-ka oo ah 23 kilomitir oo runtii dhulkeenu uu yahay dhul dhagaxa oo buuraleya marka dhagaxadaga guud ahaan oo ogtaho cunaqabateynta hubka ayaa saaran Soomaaliland iyo Soomaaliya oo hub yacni lama ogola waxyaabaha qarxo kale in laga isticmaalo oo haddii imika loo adeegsan lahaa buuraha iyo dhagaxa adag qaraxyo explosiveska shaqadan horey ku dhamaan lahayd kharashkeeduna uu yaraan lahaa laakiin dhagaxa adag oo aad u adag baa wuxuu keenaa in badan inay kharashkii shaqada loogu talagalay inay ka badato waqtigaana ay jiidanto marka baabkii fallaa alxamdu maanta 23 kilomitir waxaa u haarsan waxa yar oo 600 mitir meelahaas 600 ilaa 700 mitir baa dhiman maanta yaani wax ka yar hal kilomitir ra'yi maaha kolkaynu biyaha iyo systemka aad uga warramayn waa aqoon weyn aqoontaasina wax weeye haddii kamarad laga hadlo haddii electricity laga hadlo
هدي بوم لغا هدلو هدي بيب لغا هدلو هدي كابل هدي لغا هدلو هدي بور اوتوميشن سمين لغا هدلو يعني وحبه وحوين اقوم بيكو بيز كريسي سيدا لو حلو اقونتا سيدا لوغو حلو ايو اي لوغو بيز كريني ايو باهيدا حدبا ماشا تالانا كراف ايا ابليكيشن بيو باهانتاي وناكسن وعودتك good governance كبرتاي اي ايا مشاريع دا دي بلانينك انت بدانتك كبرتاي با qaabka ay aqoonta loogu apply gareynayo baahida marka meesha taala si loo daboola dadaal bay ino baahan tahay waxaan oran karaa intaan soo sheegay baan oran karaa way yara maqan tahay oo liigitaan ba jira bil metal imika waxaanu baahanay in su'aal jawaab fiican ka helo beebka waa la kordhiyo 24 inch baa laga dhigay beebka la kordhiyay razor mainka waa beebka soo qaadiyay biyaha mingee debleyla hargeysa keenay waa qodob wanaagsan weey taayada weynu appreciate gareynayna waana guul weyn oo taala meesha qodobka labaad ee meesha ay qodobka labaad ay u baahanay wax weey qodobka labaad ay u baahanahay qodobka labaad ay u baahanay wax weeyo xaqiiqo oo rasmi oo si rasmi ah loogu baahan wax weey beebka i mean bamamka ay u baahanahay beebka biyaha soo marinaya iyaguna waa inay noqdaan aad ay u dhuxno aad u dhaxda ay u dhuxno waa inaanay ka yaraan بقول يتوبن كيلووات SB215 بمام كلايدا كو وغير ير اهر جيسا انفعي وي هدي كو ان لكينينا بابكا حتاي مكالا ديجينا واي نغا خساري وكالة دو هاو غاتو تدوينو هاو غادان ملحوينو هاو غادو حزب كل ميون كمي ده هاي اون كاتر سنة هاي هاو غادو انا جيغو انو غادو هدي بمام كاسي اي كيرادان تو SB215 نو حلايدا beebkaana biyaha soo maraya wax iska noqonayaan oo day wax aad u yar oo aad u daciif oo aad u gaaban wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa hadda soo saartay maalintii ku dhawaad 54,000 oo foosto oo biyo ah taasi oo si aan joogto ahayn u waraabisa 400% afartan shacabka Hargeysa waxaana qorshuhu u yahay in Hargeysa ay hesho 400,000 oo foosto marka mashruuca biyo ballaarinta uu dhamaado biyaha imkaan soo saarna Khalid waa 9,000 meter cubic maalintii 9,000 oo mitir kubik maalintii ambashan ay 4,000 oo foosto meelahaas maalintii ayaan soo saarnaa laakiin waxaan ku rajo weynahay markaan hawshan aan wadnaa ay dhammaanteed dhammaystiranto qaybaheeda kala duwan dhammaato in biyaha si gaadhi doonaan 20,000 oo mitir kubik oo dhintay 400,000 oo foosto maalintii soomaad garan marka yacni iminka 9,000 aan soo saarnaa waxay gaaran Hargeysa yaani ku dhawaad 400% ila content ayuun wax ka gaaray marka waxaan ku rajaynayna hadhow tole inay magaalada baahideeda badankeeda ay dabooli doonto aan ku rajaynayna waxyaabaha caqabada ku noqon kara Hargeysa oo biyahasho waxa ka mid ah iyadoo 400% hal ay biyuhu ku leeyihiin miisaaniyadda guud ee Soomaaliland walaw mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa intiisa badan bixinayaan wadamada iyo hay'adaha qaaran bixiyasha ah ee Soomaaliland ka taageera dhanka horumarinta iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF haddana qoondaha aadka u yar ee loogu talagalay miisaaniyadda qaybta biyaha waxa walaac ka muujiyay dhinacyo ay ka mid yihiin gudida arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliland runtii waan ognahay oo biyaha qorshaha imika miisaaniyadda ugu jira mid kooban buu mid wax ka taraya baahida dalka taalana ma aha laakiin waxa jira dadaal ka far badan wayo in ka ceelashii geed deeble dadaalka xukuumadda la sameeyay waxa ku soo dartay saddex ceel oo kale oo lagu soo siyaadiyay ka bacdi markii uu fashilku ku yimid xunba weyne biyihii laga filayay tirada u dhiganta 40% ee bulshada Hargeysa hela biyaha qasabadaha ma aha kuwa si joogta u hela oo qaarkood waxa ay biyuhu u soo dhacaan saddexdii maalinba hal mar iyaga oo waliba yimaada xilliyada dambe ee habeenkii taasi oo dhacda in waqtiga adag ee ay yimaadaan awgeed ay guryaha qaar ka seexdaan sidaasina ay ku dhaafto kolkoodii ay biyaha ku heli lahaayeen inta kale ee magaaladu waxay cabaan biyo lagu soo dhaamiyay booyadaha biyaha ka keena ceelasha ka baxsan magaalada Hargeysa ama gaari dameero xiriir la leh wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyagu ka sii ganacsada biyaha ay soo qaadaan
gaadi dameeradu biyaha ay dhaamiyaan waxa ay u helaan maalin dhaaf, iyagoo oo sheegaya in ay cabasho ka qabaan xilliyada loo ogolaaday in ay biyaha dhaamiyaan oo ku eegelinka hore ee maalinkii, iyadoo ay meeshana ku jirto baahidii macaamiishoodu. Wallaahi waqtiyo badan oo waxa jira biyuhu ay ma garatay amba ay maqan yihiin ambaan weynaba markaan weynana aan u doonana meelo aad ma garatay u fogfog nagoo dameerka ma garatay isagoon meel fogba ka kareen laakiin haddana biyalaanta ku kalifaysa in maanta aad tagto meel fog aad u doonto hadba halka biyaha laga heli karo yaa taasina markaa ay wakaaladuna ay iminkana qiimo dhimis say sameeyaan ugu tiri yaa taasina ay caqabadba nagu sii noqotay in ma garatay haye anagoon heliba kareen iyaguna ay qiimo dhimis sameeya yidhaheen taasina anagoon aan kaba horimanba yaa wixii sharciyeed ma garatay ay dowladu ay bixiso dana kamaan aan horimanba laakiin haddana may oraninba sideed wax u heshaan lama weydiin yaa sideed ameerkan wax uga heshaan sideed biyaa u heshaan de mid la isweydiiyo weeyaan in la isweydiiyo biyahan wakaaladu dee taxadir bay saartay hase saartee dameerada iyo kuwayrne labada foose tigaa qaada kaydad ma shubaan waxa u shubaan dadka danyartee qoysaska ee danyartaa ee buulasha iyo jirikaamada iyo waxaas ayay u shubaan dee wax meel fogeynayana maaha wax kayd nim dhargii biyaha ugu shubayaana maaha waa dadka masaakiintae hoose dabaaqada hoose ay weliba u shubaan u badan yihiin ama ha u tallaaban cakaara ama suuqa ha hoodeen ama hooye meel yar ku karsanaysa ha ugu shubaani dadka dan yartaabay u shubaan markaa qasabadaha dee wixii waa dameer ama waa tuyaronqano dee laba foosta qaado tigoo yar waxay ka qaadeen taagiyadan bay ka qaadaan iyo ka qaadi jireen markay dee meel biyuu fogaadeen maanta ayna kale soo dhacayn oo kale kaydadkan yarar bay ka qaadi jireen kaydadkii wakaaladu way u diiday waxaa jiray wax ka helaynaa ma jiray biyaha ayaa yaa yaraaday deetana ahaato kayadkii waa laga sii qaaday waxaa kale sii raacay haddana biyihii oo socdaan odhaya shanta galen maha shubin wakaaladda biyuhu lambar bay noo soo samaysay oo xagga dambe nagaga dhejisay waxay nagu tidhi biyihii qiimahaasaanu ku fadhiisinay qiimahaasaad siinasaan qiimihii waanu ka yeelo oo waanu siinay biyihii qiimihii waanu yeelay waanu siinay biyihii sidii ay noo xadileen tii annagoo siinana waxaa dhacday haddana inay hawl kale nagu soo kordhiyeen hawsha kaloo ah waxay nagu yidhaheen qasabad keliya ka dhaamiya qasabada keliya aan ka dhaaminaa waa qasabada siciid qasabadiina waxay yidhaheen shanta galmino haddana ha la xidho in qofka Hargeysa ku nooli ee cabe biyaha booyo dukaantay uu si joogtaa u helo biyahaasi laftoodu ma sahlana oo booyaduhu mararka qaar waxa ayba noqdaan ciriiri sababo la xidhiidha masaafada laga soo qaadayo biyaha iyo weliba tirada dadka u baahan waxaana jira qoysas maalma raadiya booyad biyo ka iibisa iyada lafteeda ayaana ah mushkilad kale oo biyo la'aanta magaalada Hargeysa ay wadato dhakhaatiirta caafimaadka ayaa iyaguna ku taliya in biyaha booyaduhu ay keenaan nadaafadooda la hubiyo maadaama ceelasha laga soo dhaamiyaa ay yihiin kuwo dad gaara ay leeyihiin oo aanay jirin cid si gaara ula xisaabtami karta amaba ka hubisa nadaafadooda waxaana jirta cabasho ay qabaan dadka shacabka ahi oo ku aadan nadaafadda biyaha booyadaha biyaha booyadahan cabnaan da caafimaadkaygaaba halis iin uu yihiin caruurtayda shuban kama baxdo xanuun kama baxdo waxaasna waa biyaha bakteriyada ka dhalata ee caafimaad darada ah waayo haddaan qasabad helinay da caruurtayda maagi baryo xanuunkaasi kuma dhaceen biyada caafimaad qabana ma haysano dadkii qaxoontiyada kasoo guuray baanu hayna magaalada soo degay ilaa iyo maalinta ilaa maalinka maanta biyaha nadiifta la sheegaya maanaan arag annagu waxaan cabnaa biyo booyadeed mar caruurtu ha nagaga shubanta marna ha noogu bogsatay adugu biyahaasaanu cabnaa wax biyo oo la leeyahay waa qasabada ama dowlad baydii ka yimaadeen annagu ma aragno taangigii biyaha waxaa la noogu shubaa 70,000 oo shilin Soomaaliyeed foostadiiba dee dhowr waxay noqonaysaa 12,000 oo shilin mana awoodi karno waxaa noogu dheero kale iyadoo booyadahaba la waayo dhowr cishoo iska maqnaadaano dee aanu jalcabaadnaba kolba xaafad kasoo ibino jirkaankii biyahana 2,000 oo shilin bugaraacaya 2,000 oo shilin dhammaantood garanaysaan waqtigu iska adag yahay biyo yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taagneed sanado badan oo markasta dadku waxa ay ku celcelinayeen baahidooda ku aadan biyaha
تاسي بدل كيد ما مولادي كلا دنبيي وحا اي شاقيين ان اي وحكا قبان دونان سيدي مغالا ده هرقيسا بيو لوغو هلي لها يدو مرارك قارنا دود لغيليي ان بيو كبادان ان تهدد لغا عبان يو لغا هلي كارو مغالا ده هرقيسا إلا أغو دنباين تي ميلو كبحسن مغالا ده لشاقي ان بيو لغا سوسار ايو هدابا وا محاي عقبا ده قايب تاكاه ان ديب اردع او كوي ما دو بيو بلارين تا عاسما ده هرقيسا سواشا سيو وحا كجواب ايا مارايها وكالا ده بيو هرقيسا محمد علي دارود aan waxaan runtii arinta ku sifeyn kara dhowr qodob su'aashaydu idii soo runtii ah su'aal aad u muhiim ah aan dhowr qodob ku sifeyn kara waxa kooka ah de mashaariicdani imika muddo saas ah ku dhawbay socdeen aan laakiin mashaariicda fulintooda de kulba qaybaha bilaabmay saqaybti ugu horeysa 2015kii xagga fulinta marka la yaa dhismaha mashruuca wixii ku horeeyay qorsheyn iyo mashruucayn nidaamkiisi qorshihiisi la dejiyo ayay ahayd labada kun shan iyo tobankii maxaa bilaabmay waxaa bilaabmay baab dhigista oo kalaata in baab kala dhigo ayaa bilaabmay sistemkii ceelasha xaruntii pump stationkii wixii oo kala dhigo ay soo saaday samad garan marka mashruuc ee kolba qayb baa bilaabmaysay sanadba wax yar baa ku soo biiray runtii mashruucan imika qandaraaska markaanu bixino mashruuca jarmalka qandaraaskiisa markaanu bixino oon rajaynaynaa inay noqoto ilaa bisha sagaalada sanadka ayaan odhan karnaa mashruucu hargeysa balaanta caasimadu si buuxda wada bilaabmay qaybihiisi kala duwanaayo dhan waa ilaa hadda marka xitaa imika hadda inuu biyaha keeno magaalada dee magaalada biyihiisi siman u gaadhi maayaan mooda helays intii horeen jirto ma helaysaa laakiin markuu mashruuca jarmalku uu shaqadiisa bilaabanto xaafad kasta barkadeedii loo sameeyo pipingkiina la wada gaadhsiiyo magaalada ee magaalada biyihiisi si siman u qaybsamaysa caqabad kale noo jirtayo xagga kolba cidii joogta amba ka shaqeynaysa wakaaladda biyaha Hargeysa waxa loo baahan yahay bulshada inay gaarsiiso fariin sax ah runtii waan dareemi karaa in badan culayska ama baahida biyaha ka jirta caasimadda ayaa ku keenta culays badan masuuliyiinta ka shaqeynaya xukuumadda gaar ahaan wakaaladda oo sometimes xogti ka baxaysa ay noqoto tii boqolkiiba boqol aanan ahayn tii bulshada siin lahayd warka saxda ah marka runtii taasna way jirtay oo bulshada marka la leeyahay mashruuci biyaha socda waa lagu dhaa pipe kiiba horta gabagaba ku dhaw laakiin xaruntii biyo soo toorku ama pump stationkii waxay waxa ay nooga dhiman soo ururinta ceelasha halkaas ay noo mareysa oo shaqadii de hal shay aan laga hadal laakiin guud ahaan la dareensiya shacabka halkay marayso qayba in kama badanaysa saddex sanadood in magaalada min koona ilaa koona lagu gaarsiiyo biyo anigu marka faasidi tigeedii la provide garay waxaanuba waliba laba sano in lagu gaarsiin karo laakiin marka waxyaabo badan lagu daro xaaladda lagu daro organizational capabilities ka lagu daro ay sidayna wax u qabanayna lagu daro fahansiinta dadka lagu daro oo wacyigelinta ay wax weyn ka tahay oo dadku inay fahmaan oo kala fahmaan warmabooyadan iyo waxaanu baynu isticmaalaa wali iyo qiimaha badan iyo koskan badan mise qiimo ka jaban iyo si ka nadiifsan inuu u guuri karno ayaynu ku talagalay inay isweydiinaa marka dadku ay fahmaan oo u bislaadaan kama badanayso saddex sano in magaalada caasimadda biyo si toosa baybida oo nadiif u hesho khubarada biyaha ayaa qaba in dabeecadda meesha ay ku taalo magaalada Hargeysa oo buuraley ah awgeed ay u baahan tahay biyo xoogan oo awoodi kara in ay si siman u wada helaan dadka degan magaalada qaybta taaga ah iyo kuwa degan goobaha hoose maadaama ay waqti hore ahayd markii Hargeysa biyaha la geliyay iyaduna waxaa jirta dood kale oo sheegaysa in haddii biyo ballaarin la sameeyo dib u eegis ay u baahan yihiin tuunbooyinka biyaha hadda soo geliya magaalada oo qaarkood la arko iyaga oo biyaha meelo cidlo ah ku daadinaya GW waa meesha hadda ay Hargeysa biyuhu uga imanayaan ilaa xilligii biyo gelinta lagu sameeyay hadda waxaa laga wadaa qorshaha biyo ballaarinta oo la rabo in magaalada biyaha lagu wada gaarsiiyo intii aanu ku guda jirnay duubista barnaamijkan waxaanu booqanay deegaanka GW oo Hargeysa 30 km dhanka waqooyi kaga beegan waxaana markii halkaasii aanu tagnay ka socday shaqada biyo ballaarinta oo waxaan arkay shaqaale ku hawlan qorshahan oo waxa ugu badan ee laga shaqeynayo ayaa ahayd dhigista tuunbooyinka ama beebabka iyo goobihii loogu kaydin lahaa biyaha dadaaladaasi la doonayo in biyo loogu soo saaro shacabka magaalada caasimadda Hargeysa
goobta ama meesha laf dhabarta u ah waa halkan hadda aan taaganahay oo ah deegaanka Geed Dabley isla markaana 30 km jihada waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda Hargeysa halkan hadda aan taaganahayna waa goobta loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha loogu talagalay in ay gaaraan shacabka magaalada caasimadda Hargeysa waana haamaha lagu kaydin doono mar dhow marka ay biyuhu ka soo baxaan ceelka halkan oo ah deegaanka Geed Dabley horey waxa loo qabay rajo ahayd in biyo laga heli doono saddexda mashruuc ee kala ah Xunba Weyne, Horihaadley iyo Geed Dabley balse waxa meesha ka baxay kii Xunba Weyne kadib markii wasaaradda biyuhu ay sheegtay in aan lagu guuleysan karin qorshaha la doonayo in biyo looga soo saaro deegaankaasi laguna keeno Hargeysa waxaana arintaasi sii xoojisay wakaaladda biyaha ee Hargeysa mashruuca Xunba Weyne waa mashruuc ay maalgelisay dawladda Imaaraadka Carabta ay fulinaysay hay'adaha ay ka mid tahay Khalifa Foundation iyo Afro Arabian Golf qolo la yiraahdo ay gacanta ku hayeen marka mashruucaas runtii aanu imika waxaan joogay kaalada biyaha Hargeysa muddo ku dhow waxaan imiday December 2016 bisha 12aad 2016 horta in badan ka hor ayuu mashruucaas istaagay muddadan joogayna wax shaqo ka dhacday ma jirin haba yaraatay mid jirtaana waxay qaabkan ay u shaqeeyaan hay'adaha Carabta runtii de way ka duwan tahay qaabka ay shaqeeyaan hay'adaha kale ee Galbeedka yani hay'adaha Carabta hay'adaha Galbeedka waxa yani project management koodu waa qaab leh nidaam farabadan oo la iska warhayo oo checks and balances waxa loo yiraahdo oo cidiyo kala duwan oo badan baa iska daba shaqeysa aadna waxay u tixgeliyaan in laga qayb geliyo hay'adaha local ka markasta amba wax lagu weydiiyaan ba la ogaado marka kulli hay'adaha marka gacanta ku haysay qaabka uu shaqeynayo qaabka duwan baa si hay'adaha kale inay la shaqeeyaan mashruucaasna sidii wasiirku sheegay wuxuu kulli u baahan yahay hadii ba ay soo noqdaan qolooyinkii amba loo helo fund dambe oo lagu dhaqaajiyo mashruuca dib u eegis iyo qaabka uu shaqeynayo in la saxo cid ay khuseysayna ay gacanta ku qabato oo ay si buuxda uga warhayso hawshiisa bulshada Hargeysa ma ay jecleysan in ay maqlaan inuu istaagay mashruucii Xunba Weyne oo in badan loo sheegay in biyaha uu ka haqabtiri doono waxayna ay ku abuurtay walaac kale oo biyo la'aaneed warwarkaygu aad buu badan yahay intii lanagu yidhi la xalayto aan dhageysanay habeen hore aan dhageysanay dee waxaanu ka yaabnayba biyo la'aanta wallahi waayahaygu aad farabadan yahay booyadihii la durto waa hadalkii ay maqleen waa ku hadalacay biyo oo biyo la yidhi jaleelo iyo wadankan ku soo socda dee mid walba hadana waxaa la naga saaray control aanan awood lahayn oo rajadaydi dawo dhimatay maka waayo waxa la noo sameeyay halkan buurtanakeed wax laga sameeyay barkad waxa laga sameeyay alaab la yidhi biyo la isku soo daynaya dee alaabtaas ma nagu arkayno lahayn tola goor biyo imanaya biyo waxa jirmi noqday waa mashruucdan Hargeysa inay dhameystirmaan oo mashruuca magaalada gudahiisu dhameystirmo taa 3 sanoad oo socon doona marka ilaa 4 sano ay tagi doonta runtii laakiin taas waa inuu de magaalada dhan ay wada gaaraan systemki laakiin runtii marka kan geeyay loo dhameystirmo ee biyo dheeraadka ay magaalada soo galaan dhaha magaalada baahida isbedelaysa biyo noo jabayaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka Layliga Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland annaga oo barnaamijka ku eegaynay biyaraanta ka jirta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland barnaamijka waxa idinla socodsiinaya anigoo Khalid Fodadhi aniga iyo saaxiibada kale ee Goobjoog waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.